barnaamijyada nabarimarka hore waxaa ka mid ahaa sida loola dhaqmo dumarka, sida walaasha oo kale. Walaashaa marka guriga kula joogto waxaa laga maarmaan ah in loo diri karo shaqo badan. Marka intay shaqada hayso, waa inaad la qabataa shaqada oo shaqada ka kala yareysaa, una samaysaa isxaan inay wax diyaarsato, inaad layliyada uga jawaabtid, inaad waxyaabo badan oo hawsha dhankeeda ka caawin kadhi walaasha mar kastaba ha ahaatee. ilmaha saa usoo koray isku wada mid maa isku meel kuma soo wada karin, laakiin ilmaha aan helin daryeelkaas in la baro koorsooyin ku xiraaya bulshada, noloshiisa mustaqbalka ku xiraaya, sidee noqon doontaa, sidee wax baran doontaa, maxaa bulshadu ka rabtaa, maxaa adigu iska rabtaa, waa maxay rajadaadu aad mustaqbalka rabtid inay kuu gaarsiiso. Walaa wiil xafadeena dhigta saas u ahaa gabdhaha gabadhii uu arka wadadu istaagi jiro iska cajirka casharkaa markuu dhigtay isbeddel badan baa ku yimid. Dhalinyaro kale oo asaan oo kale u baran baa jidha, iyagana waxaan rabi lahaa in lasii baro oo barnaamijyadan la geeyo si aan gabi ahaantan uga qayb qaadano barnaamijkan magaalooyinka kale, tuulooyinka kale la gaarsiiyo. Tuuladan hadda qaar baan weli barnaamijkan gaarin, laakiin ani inta badan saaxiibadii waa gaarsiiyey, saaxiibadeeda kale oo la barteen way sii gaarsiiyeen. ilmihii maanta shalayta aan korinaynay oo aan baraynay muxuu ahaa wacyigelinta early marriage kulli aan siinayna baa maanta intana soo wacana dhahay annaga ee barnaamij qabanayna, waa waxa lagu farxo waayo. Halaboqaba kale haddii isbedesho gaalkacyo waa la bedeli karaa, laakiin tuulaba tuula kale usii dhiibisa soma soomaaliya dhan ixtiraam bay noqonaysaa. Wiil gabar kufsanaya lama arkayo, ixtiraam bay yeelanaysaa, markaas bay horumar gaaraysaa. Maxayto waxay la tartamaysaa daqiiciyaasha ee gacmaha ma dhigaan kalahayn.